kadib markii dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horeeyay cudurka coronavirus laga helay dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa taasi waxa ay qalqal iyo feejignaan badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo ah xilligan kuwa iska ilaalinaya xitaa qofkii doonayo inuu salaamo, waxayna dadaal badan ugu jiraan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen cudurkan. Qaar ka mid ah aqoonyahanadii ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho ayaa iga warramay fahanka ay ka aaminsan yihiin cudurkan koronaha iyo sida ay aaminsan inay kaga hortagayaan, iyadoo waqtigan ay walwalka ugu weyn ka qabaan shacabka ama ay isweydiinayaan halka ay ku dambeeyaan rakaabkii la saarnaa diyaaradda muwaadinkii soo galaya dalka ee laga helay cudurkan. Cudurkan oo coronavirus la dhahayo waa cudur shalay marka WHO estimation ay samaysay ama qiyaas ay samaysay, waxay sheegtay cudurkan dadka lagu arkay inay gaarayaan 182,000 oo qofood, 182,000 oo qofood, 7,900 oo kamid ah, 79,000 oo kamid ah 182,000 oo qofood cudurka way ka raysteen recovery, maanaha way ka raysteen cudurka, 7,900 way u dhinteen. Waxuna ka jiraa 182 waddan, taqriiban 160 waddan intaa dal caddeeya 160 waddan oo shalay. Horta dowladdu waxay sheegeen in laga helay hal qof, halka qofna isolation lagu sameeyey ama karantiil oo la xiriiyey, laakiin culayska jira wuxuu yahay qofkani wuxuu saaranaa diyaarad, diyaaraddana waxaa la saaranaa dad fara badan oo rakaab ah. Dadkii waxaan aaminsanahay inay magaalada ku jiraan, cudurka ay qaadi karaan, laakiin cidna aysan ka warqabin. Inkastoo Soomaaliya laga sheegay kiiska ugu horeeyay, waa dareemi kartaa kulli cabsida halkeen la egta oo kale, ama halay gaarsiinan karto kale, maadaama anaka aan ahayn oo kale waddan koritaankiis weli zaa'id oo isku filnayn oo kale, dhibaatooyin fara badan hadda ee tabanaya wadamada horumarsan baabi inaa ka badnaan kara anaka kiis ahaan marka loo fiiriyo dhibaatada. Walaa caqabada ugu taagan horta problemka na haysta meesha fikirka uu mimisaad community oo ku dhex jirna oo kale, oo gaas ahaan oo kale Soomaali makaanaan la admiris dadkan oo kale, rakaabkan oo kale, rakaab la saarnaa keliisa hal qof maheen oo kale, laga yaaba rakaabka inay jeena iskala soo raaceen ama dhexdaan transit ugu soo mareen, laga yaaba markaa communitiga inay ku dhex jiraan community bulshada dhex galen oo rakaabkii groupkan la saarnaa oo kale, marka caqabad fara badan ka jirta admiris qofka oo kale inaad magaalada ma kooga oo kale 4 maalin kadib in kiiska inoo batay, idina meesha waxa ugu biimsa laga shaki kara kamid tahay. Maadaama qofkii kow la karantiili wadada la socday, dadkan la ag fadhiyeen oo kale, dadka isku dhawaayeen, marka laga yaaba in weli ayagana ay ku jiraan cabsi weyn way jirtaa. Wuxuu nuu leeyahay saameyn dhib oo aad iyo aad u weyn in la soo dedejiyey xataa imtixaankii teeramka la gali lahaa, maadaama annaan annaga arday ka barato jaamacadaha magaalada Muqdisho ka mid ah jaamacadda Horseed International. Waa dareemi kartaa adigu in la dhahay imtixaankii la soo dedejiyey oo la dhahay imtixaankii waxaa laga baqayaa coronavirus, si hadhow kale aa u dhihin imtixaana iga maqan iyo war noocaas oo kale aan loo gelin, waxaan idiin la soo hormarinaa exaamkii ahaa midterm-kii. Waa dareemi kartaa marka cabsi intaas oo la mid ah in laysku imaan karin oo coronavirus doo dhaca, cabsi weynaan ka qabnaa marka oo ku aadan waxbarashada inay dib u dhacdo. Doctor Maxamed Fuji oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ii sheegay sida ugu fudud ee cudurkan uu ku faafi karo, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan dhanka nadaafadda. Cudurkan waa cudur loogyahay adduunkan hore uga soo dhacay, kana waa ka gedisan yahay. Wuxuu uga gedisan yahay kaliya waxa weeye transmissionkiisa, fiditaankiisa ayaa sahal ah, halkii qofi 2 qof ama ilaa 3 qof uu gaarsiin kara. Marka aduu ka soo qaad qofku ku dhacay 3 uu gaarsiye, kii uu ku dhacay 3 kale uu gaarsiye, kii kale 3, meeqay noqonaysaa marka dadka dhan uu gaaraya xamar? Marka waxa weeye maalmuhu ku dhammaystirhayaa goolada aadan meel walba aadi kara. Marka in la kala dheereeyo weeye transmissionkaasi, isku fiditaankaasi inuusan chaanis la siin waayo oo ku fido, oo dadku ay dhaqankooda bedelaan, oo dadku ay taxadar badan sameeyaan, waa saas weeye. Laakiin waxaan sugaynaa annaga dhammi tilmaamaha ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si suurtagal u noqoto in ayadaas loo hoggaansamo, shacabkuna ay noqdaan kuwa koowaad tilmaamahaas hirgeliya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa diyaar garow iyo feejignaan aad ah ka muujinaya sidii ay isaga hortegi lahaayeen cudurkan coronaviruska oo kiiskiisii ugu horeeyay shalay ay dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho. Safiic Ismaaciil Cabdulle, Shabeelle TV.